horses, oh go. Halkani wa horses, oh go. Oh halkani wa horses, oh go. Adal kabila ugi saiyo. Tama anha ulaha wadnaba. Horran khusila haiban hodi. Kupila baina. Halkani wa horses, oh go. Halkani wa horses, oh go. Oh halkani wa horses, oh go. Adal kabila ugi saiyo. Tama anha ulaha wadnaba. Horran khusila haiban hodi. Kupila baina. Ilmi guwa hada kagaw Qobam ka laga gurta Nafta ku haga agta o Hilin ka chanadu Nogdaye hasirin ta ogo Ilmi guwa hada kagaw Qobam ka laga gurta Nafta ku haga agta o Hilin ka chanadu Nogdaye hasirin sibad ballaadhan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Horseed ee qaybtiisa Xiraawra ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardayda kalmaha sare ka gashay sanad dugsiyeedka 2018-19. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen maamulayaasha dugsiyada Horseed, macallimiin, culimaa diin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socda guddiga wanaag furista iyo xumaan reebista, waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Cilmigu waa muhiim iyo aqoontu waana waxa keliya ee adduunya aakhiraba qof anfacaa maayo afaa naanfacaya. Waxaa ilaahay yidhi rasuulkeenna ilaahay wuxuu faray waxa weeyaan inuu dhahay ilaahay inuu cilmi weydiistay inuu siyaadiyo. Qul rabbi sidnii cilma. Nabi maxamed waxaa tidhahaa ilaahay cilmii siyaadi de. Qur'aanka kariimkana ilaahay wuxuu yidhi qul huwa aayaatu bayyinaat fii suduuri alladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun fii suduuri lcilma. Waa ilaahay yidhi waxa weyaan bal huwa aayaatu bayyinaat waa aayaad cadcad baa ilaahay yidhi qur'aanku fii suduuri alladiina uutuu lcilma wuxuu ku sugan yahay qalbiga kuwaanu cilmiga siinay baa ilaahay yidhi wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Aayaadkeegana ma diidaan kuwa daalimiinta mooyaane kuwa cid kale ma diida ilaahay. Xafladeenan waa xaflada xiritaanka sana dugsiyeedkii 2018-2019 iyo furitaanka sana dugsiyeedka 2019-2020. Waxaan hadda hortiina keeni doonaa oo u yeedhi doonaa maamulaha qaybta labaad. Ugu horreyn waxaa munaasibadaasi ka hadlay kormeeraha guud ee dugsiyada Horseed mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tamaam oo ka mid a mas-uuliyiinta dugsiga ayaa sheegay in dugsiga Horseed ay dhigtaan arday kor u dhaafaysa 3,000 oo arday, waxaana waalidiinta ubadkooda wax ka barata dugsiga Horseed ka dalbaday in waalidiinta iyo macallimiinta dugsigu isku xidhnaadaan si loo helo arday tayo iyo aqoon sare leh. Iskuulka laga lahaa ayaa filaya 3,000 tiir ee iskuulku ka kooban yahay, haddayna ishaysanna gaab ayaa muuqanaya. 3,000 tiir, tiirka ugu horeeya ee iskuulku ku dhisan yahay waa maamulka iyo macallimiinta. Dugsigeenan Horseed maamul iyo macallimiin u heegan 24 saacadood ayuu haystaa oo aad u wanaagsan. Waanan u mahadcelinayaa macallimiinta waqtigoogii markaasi u horay inay markaasi ubadka yareen markaasi waxbaraan. Marka rukniga koowaad ama tiirka koowaad ee ka kooban maamulka iyo macallimiinta waynu haysanaa walaa alxamdulilaah. Tiirka labaad
waa ardaydii waaye oo iyaguna markaasi iskuulkii waaye dhiganayaa oo magacii Horseed markaasi uu ku dhiganayay dugsigii. Tiirka labaadna waynu haysanaa. Tiirka saddexaad waa waalidiinta, waa kaalintii waalidku ay lahaayeen. Kaalinta waalidku ay leeyihiin waa kaalin aad markaasi u weyn oo kaabaysa waaye kaalintii ardaygu wax ku baran lahaa. Waayo ardayga waxa la xisaabtamaya ee manhajka u dhigaya waa macallimiintii iyo maamulkii. Ruknigii ama tiirkii saddexaad ee ardayga la xisaabtami lahaa ee ardaygiisa markaasi dabageli lahaa waa waalidiinta. Waqtiyadan dambe waalidku inta badan waxa ay ku mashquulaan inay xoogga saaraan inay ardayga fiigiisa ay bixiyaan, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa oo keliyatuna ay ku dadaalaan. Oo dowrkii waalidiinta ee ahaa markaasi inay ardayga kula xisaabtamaan waaye waxbarashada ayaa bulshadeenna waqtiyada dambe aad ugu yar, waana sababta waxbarashada dalku waaye ay u hooseyso. Waayo hadduu waalidku ilmihiisa uu ka warhayn waayo oo waqtiga uu guriga uu la joogo uu ogaan waayo maxaa laguu soo dhigay, waaye maxaa maanta laguu soo diray inaad ka soo shaqaysid, halkee waxbarashadaadu ay maraysaa, calaaqada xataa waalidku hadduuna jaanis badan una lahayn markuu lacagta fiida uu bixinayo ilmihiisa uu waraysto, halka uu jaanis ahaan waaye u marayo iyo kaalin ahaan iyo aqoontiisa. Marka tiirka waalidiintu hadduu markaasi inoogu xidhmo tiirka maamulka iyo macallimiinta dadaalaya, halkaa waxaa ka soo baxaya arday toosan oo labada dhinacba laga taagan yahay, oo gurigiina lagaga warhayo, dugsigiina markaasi lagaga warhayo. Arday wanaagsan baa halkaa ka soo baxaya oo toosan. Iskuulkii waa lagula xisaabtamayaa, xaafaddiina waa lagula xisaabtamayaa. Talabaad, ardaygaasi wuxuu qaadi karayaa, wuxuu xambaari karayaa manhajka waxbarasho, manhajkiisa waxbarasho wuu qaadi karayaa. Mustawihiisa wuxuu noqonayaa mustawa aad u sarreeya, waaye mid aad u hooseeya ma noqonayo. Waayo labadii tiir ee markaasi waaweynaa ayaa isku xidhan oo ah maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidkii ilmaha yar dhalay. Ilmaha yar markaasi meelu ka baxa ma hayo, wuxuu dib ugu soo noqonayaa inuu casharadiisii uu akhriyo, waaye uu ka midho dhaliyo wixii macallimiintu ay ugu dadaalayeen una khasaarin. Markaa saddexdaa rukni si aynu iskugu xidhno sanad dugsiyeedkan, waalidka iyo ardayda waxaynu u diyaarinay hal buug oo isku keen xidhaya ayaan u diyaarinay. Halkaa buug dowrku waalidku ku leeyahay waxa weeyaan inuu habeenkii ilmihiisa uu ka jagareeyo intii waaye aseeman ama waajib guri ee loo soo diray inuu ka shaqeeyey iyo inaanu ka shaqeynin. Hadduu ka shaqeeyey, waalidku waa inuu soo saexa buuggaas. Hadduuna ilmahaasi waajibkii uuna ka shaqeynina, waa inuu la seexana aad ku tiraadid ka shaqee waajibkaagii, kadib markuu ka shaqeeyo aad saxiixdid buugga. Aanu ogaano markaasi buugga waalidkani dowrkii uu ku lahaa ilmaha yar waxbarashadiisa. Ka buugga insha allah sabtida waynu soo kusoo noqon doono ay dugsiga, waxaynu bilaabi doonaa qaybtiisii ugu horreysay inaan ardayda u dirno inay buugga ay qaataan. Maalin kastana ardaygaaga afar xiisadood ayaan uga soo dirinaa shaqo guri. Afartaa xiisadood ee shaqo guri looga soo diray waxaad ka tijaabisaa habeenkii intuuna seexan. Afartii shaqo guri ee lagu soo diray afar maado kala duwan lagaaga soo diray, ma ka shaqaysay mise kamaad shaqayn? Hadduu ka shaqeeyo ha seexo, hadduuna ka shaqeynina waaye ilaa uu ka shaqeeyo ilmahaasi una seexan magaasi. Buuggaana waalidiinta inay soo seexaan ayaan rabnaa. Buugga wixii macluumaad ee kale haddii waalidka u baahdaan ofiska ayaa noogu sharixi doonaa waalidka iyo ardaydaba. Laakiin buugga waxaynu doonaynaa inuu iskugu keen xidho saddexdaa tiir aynu soo sheegnay ee iskuulku uu ka kooban yahay, ee ah maamulka iyo macallimiinta hal tiir isku ah, waalidiinta tiirkii labaada, tiirkii saddexaad oo ardayda ah. Saddexdaa tiir waxay ku hareereysan yihiin waaye manhajka ardaygan waxbarashadiisa inuu qaadi karo. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
gudoomiyaha guud ee gudiga wanaag furista iyo xumaan reebista sheekh muuse jaamac cabdi oo ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu abaalmarinayay ardayda dugsiga horseed ayaa waxa uu sheegay qofka aan waxba baran iyo qofka waxbartay aanay sinayn waxaanu waalidiinta ugu baaqay inay si dhow uga war hayaan ubadkooda waxbaranaya si ay isku kaashadaan macalimiinta waxbaraya ubadkooda maamulka dugsiga horseed waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafka intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad walaalayaal hadalkii halka looga baahnaa waa la yidhi waxaan in yar tilmaamayaa insha allahu tacaalaa kelimaad ama laba noqon doonaa ama saddex noqon doonaa ugu horrayn waxbarashada iyo majaalkeeda waxay nagaga filan ilaahay subxaanahu wa tacaalaa masiyada iyo dheeraadku siiyey ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inaanay sinnayn qofka aqoontal iyo qofka jaahilkii aayadda qur-aana baa nagaga filan kolleymana hortay waa la yidhi intaa waxaan ka soo dhaafayaa waxbarashada iyo qiimaheeda waxaan rabaa walaalayaal hal kelmada inaan tilmaamo oon isleeyahay aad iyo aad baad ugu baahan tihiin maanta waxa wada ogtihiin walaalayaal maanta bini-aadanku wuxuu ku tabco ama uu ku dadaalo waxa ugu qiimo badan awlaad qur-aanka kariimkaana ilaahay subxaanahu wa tacaalaa siduu ugumana sheegtay ilmo nebi aadam yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura aw yusawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir ilaahay subxaanahu wa tacaalaa awlaadda wuxuu ku sheegay ciduu doono inuu inama siiyo ciduu doono u habla siiyo ciduu doono inuu iskugu daro ciduu doonana inuu kaba manciyu siinba waayo in badanna waynu aragnay ugu dambeyn maamulaha guud ee dugsiyada horseed sheekh muxiyiddiin xasan cali ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in dugsiga horseed uu ka kooban yahay afar qaybood oo kala duwan waxaanu ka waramay in aasaaska dugsiga horseed laga joogo muddo 10 sano ah waxaanu xusay in munaasabadan loo qabtay si loo abaalmariyo ardaydii dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2018-19 iyo ardayda kale ee kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadka dugsiga horseed siduu hadalka u dhigay waxaanu sidoo kale sheekh muxiyiddiin xasan cali uu sheegay in dugsigu uu bilaabi doono qaybgelinka dambe ah isla markaana loogu daneynayo ardayda danyarta ah ee aanay waalidiintoodu hayntoodu buurnayn taas oo uu xusay in ay ka jaban tahay gelinka hore waxaan ilaahay baa mahadlay marka koowaad waxaan noo mahadnaqaynaa marti sharafta qaaliga ah ee nagala soo qayb gashay gudoomiyaha guud ee gudiga wanaag furista xubnaha kale ee waalidiinta ka mid ah dowladda ka tirsan iyo xubna waalidiinta kale sharafta leh iyo macalimiinta qaaliga ah maamulayaasha qaybaha dugsiyada horseed ay ka kooban tahay xafladeenan maanta qayb keliyun baynu u qabanaynaa waa xaflad qaybta kale 150-ka iyagana beriba loo qabanayaa xafladoodii waxaa xusid mudan dugsigeennan horseed wuxuu ka kooban yahay afarta qaybood tani waa qayb ka mida afarta qaybood ee horseed ay ka kooban yihiin qaybtan iyo qaybaha kale qaybta koowaad ee ugu horreysay horseed waxaa la aasaasay 2009-kii muddada intaa leeg baa dugsigu ku gaaray horumarka intaa leeg waxaana garab iyo baalal uu ku duulo u noqday oo ilaahay sokeediye ah macalimiinta sharafta leh iyo waalidiin badan oo dugsiga ku xidhnaa ilaa waqtiga oo arday badanna u dhammaysay qaar badanna uga qalin jabiyeen dugsigeenna waxaa lagu yaqaanaa macalin kastoo dugsi kale ka yimaadaana uu ku kamtaa in ardayda reer horseed ay yihiin arday akhlaaq fiican ilaahay baa inoo aqbalay halku dhigga aynu samaynay ee ah alakhlaaqu simatuna walcilmu hadafuna oo macnaheedu yahay akhlaaqdu waa astaantayada haddaanu reer horseed nahay cilmigiiyo aqoontuna waa hadafkiiyo ujeeddada aanu leenahay haddii aan intaa kaga soo gudbo taariikhda dugsiga iyo macalimiinta waxaa maanta sida macalimiinta hore iyo maamulada hore idii sheegeen aynu furaynaa sanad dugsiyeedka cusub xafladdiisii si loo guddoonsiiyo ardaydii kaalmaha gashay oo ardayda maxaa ahday halkan fadhida ugu badana in loo guddoonsiiyo abaalgudkoogii arday kastaani wuxuu helayaa istimaaro ama warqad ama shahaado caddaynaysa natiijada imtixaanka kaalintuu kaga jiro si waalid kastaa ula socdo halka ilmihiisu taagan yahay
وهذه ومن سرق كثيرنا هلك كروج سيس صعدا إنه هو سوق صعدين هذه وهو سينا والد كولا صعدا سيد ما ملها قيب تودي شجعنا وين حريد وشرا ما يسكحنا وشرا والدك يا معلمك يا أرضك يا مامك أنت بقى ثانا وح أسيد الله دي شجع قرش عدل وجي علي سنة دوسيات كم هيك دمبيا ووالدك صحيح هو صار سمين يا بوك والدك يا حريدنا يا أرضك يا معلمين وح أسيد مدن يدنا دوسيانا هرسيد وح كقل تبيه ودمي دفع هذا بدن أو امتحان كلا جلا وسارد وح برشده يتعلين تصرع وحي حسيد مدن هلك دوسيادة أمام هذه سمالي لان أي كده عين أرضي فربضني دوسيان يقيب تنا إنه فدينا هل أرضي كمودين تاسينا وحي كنت مددال كمعلمين تا دمان تودنا وحي كبا سندبعا رفع عن دمان تودنا يقى فرحسنا والدين تو أينا وذا مهدنا قيان أيام هاي هذي أن دوسي دي أي دوسي سرتين، وها يدنا أن دوسي وكسو كردينا سنة كنا وكسو كردينا قريب جلين كدمبا، أو أن إمي كديوان جلين تيدي ودنا قريب تبغول يكتر كأنا قريب تاس ويو بلعبن تبغى وحبرش دي جلين كدمبا قريب تنو حرتشين إن شاء الله تعالى إن بلعبن تو، أو أن وقت لقلنا يدت كدن يرتاع حافظ الدجن، أو أن دون إن العك تبان العكتن أما قيمة هجلين كهرة أنو كقعدنا. سي ايو كفايسو ان ما هدي معلمين تا marka ka shaqeynayo kaliya way inta badan waxyaaba culayska keenay waalidkana culayska lagu saaro in inta yar ardayda laga qaadayo wax loo qaybiya kirooyinka iyo qarashaadka dugsiga waxa iyaduna xusid mudan oo iyaduna sanadka soo socda dugsigu u yeelanaya qayb secondaryya oo imika aanu wada hadalkii negotiationkii noo wada socdo qoladii dhiseysay dhismaha secondaryga oo aan ka fogeyn qaybtan aynu joogno وإن شاء الله تعالى الرجيم نسجنا سنة كسوة صعدين وسوق ربع. ورمرك أنت على كأنه مك هنيه كأنه يكسرين بإلهي بعد ما هذل لكن وحنو ما هذنا قينا مركو بعد يمر لبعض با والدين تشرفت له أبتكو قال جرب تاجن هي لي هوا با إسكول كتلوين كسيا والدين تكلموا حنو كل رجيم نعين إن شاء الله تعالى سيدا سوق على تلاو صيام أي فكرك في عن إسلامه وحقه رمر يدوب سجينة أي سوق بيان وأي عدة وحلا برا يا وأبد كيني عدة لغو طبع يا وأبد كيني عدة أي نوحك دون إن أي مره هالكن كصباح يا وقف كي أد مستقبلك أدقو أد كتب عيسي أد هدي تهاي دوني يوم هاي هاي در يوحول بهدي تهاي يا أقوم بقى أدقو أتب عيسي إن شاء الله تعالى والدين تكلموا حنكرت إن أنا دكس وكحر نادان هذا الكمال يرينا يو وقت جاكو من أوجي أنت أسان كسو كوبيا قيب تكلمنا حفلة دي إن شاء الله تعالى يجا بريبا الله قبل دونا أرددي الرأي ده كيتشي ده نشاي بان يجا برمامج كوي ده أول ما يني سي أنا يبوق ما دام أنا برحد قاعدي نين أردي ده وأدو فربدن أوجد أدبادو مع سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.